السلام عليكم. السلامة يا سهلة معنا.
هلا بحي يا ذا وحبيان دبلو ديغان دقو ذي عرورتي دمركا اي لايين مدفع يدا دياميو دبابا دكالا لدعي يقوم بلا حي دبا ديال كالا قديقي نعس بندريميني هلا قالو دقالا دا هلا بحي يدو يدا وحبيان دبلو ديغان دكيني للين شيري سيداري دمانكي اي كالا دلالين دان دان سي بينا دي دو يدي للي شيري دي لا وياشي مالبكي دور دورتين دعر باي كون قوتاي هلا قالو دقالا دي هلا بحي يدو يدي وحبا ياندبلوديغان وحبا ياندبلوديغان وحي أهاين وحي أهاين هستي وقوه الرئيسي أن قادو أن قيد ديبلك قادو وحي أهاين وقتي أبقى بيهايد محمد يوسف نوح وقاضي الله ونحرستي اللي بدي ذوكي لياتان مهن وحيسا دارار والبواي هيدا إلهي دسا يقان دحان حمان دتيستي دوبادا أفكا لغا غشيد دلان كينيو عرورتا ورابا كدور مينو دولكايغا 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 إنان ديبغلون دخسو هلون دولكايغا دعسدان كدارتي وغو دغر قبي الدونكا وانا كل كما دحلاي دلكي نفسي لبوح شي وكادين عيادا كداتي انتو ديقي عب كوچوغو داقال كدور سمينو دولكايغا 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 انان ديبغلون دقسو هيلون دولكايغا دعسادان كدارت وحان كلي دي او احي انقاري كلي دي سوك حاستي عن حسو ان وحا جرتي تاريخ شوق ايقو ردي نحدين ايقو ردي وان ديقي هيدا دور سميي وحان دوني مدسة دو سنة كسو ريكتين مالي تي شهادة مانتي الله يرحمه وشاي اللي حدا دنتي اللو اس دي شهادة ان مالي تاس عدو مان تشيدين وحبا كمان شراني مكا لكن عدو مان تشيدين وحان دوني ان مادام مال ان كو حسو قروح بدن ان هايستو ان ان حسو مجاهدين تي سو دنگورة دي وحسو مركا واتي اللي يدي دي ارى ريو دلاي سو دلغي شان تي سو بحنما ارى وحان بلدن ديارين ايه ان هاگاچين ايه هدي كوهر لأي ايه مالا وحي نقول هايد وحكالي لكن مالين تاس ايا شوكا قادي ديب نو ما سمين وحان ما انتا او سمين ايا وحان اسيري دي كلي مالين انباد لمان ايسا واي ايه قبطة داد نول بيها ايانو ننولي بو حدوني انو حريد ده iyo qiimaha iyo hadii aan emotional la qadar aan leeyahay iyo qadarinta dalka inuu nin waliba ka qayb galo oo hankiisu ahaa inuu nin waliba madax ka noqdo oo dadkan iyo dalkan difaaco ilaaliyo oo maatidooda iyo ubadkooda iyo dadkooda waaweyn ee maxay haydaya oo ilaaliyo ayuu nin waliba u hamiyay u halgamayay small hand waqtigaas ay kaaga eegto qof waliba waqti uu leeyahay kull nafsi daaqatu mad qofal mana u dhimanaya waxa si maadaama ilaahay ba ku soo gaarsiiyay oo kugu simay inaad maanta nooshahay oo aad taagan tahay gacanta hadii la gooyo la gumud ka dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqun hadaa xusayso kelida xus waayo heesna hore loo yiri oo maanta mid la sameeyo ama wax la sameeya waxay ku ogyihiin ma jirto waayo shahaada abaa leeyahay waa dad dhintay laakiin wixii ay iyagu ay jeclaayeen maxay hayday waxay ahayd sida aanu maanta anaguba nabadda iyo quruxda iyo maxay hayday iyo amaanka ugu raaxaysanayno in u dhex joogno
in ugu dhax maxay haydeey noolahay anaga iyo ubadkayaga iyo ummada Soomaaliland ama ummad walow kalo nabada jecel oo deedoonaysa meel nabad leh inay jimaadaba aan anagu aan taaganahay waanan dareemayna maanta hadaan dhimanno waxaan oranayaa lix xidkan qabanaynaa oo waxa aan u sahal gelinay mar haddii ku hubsatay maatidaadii meel nabada iyo bilistaadii caarkaagi waxa weyn hadaa dhimatad geeri xalaal baad dhimanaysaa aan meelahan wax ka dhigay waxa kamid ahaa balay gubadle waxa kamid ahaa laanqeyrta meelahan wax ku dhigay anigu dad badan baa wax dhigay laakiin maanta waxaan ka hadlayaa anigu waxaan soo taagnaa waxaan anigu gacantayda ku sameeyay iyo waxaan anigu gacantayda maxay haydeeyaan ku qabtay aan balay gubadle kamid ah laanqeyrta kamid ah geed deebla kamid ah kaam abakorba kamid ah salaxleba kamid ah waa goobahan anigu wax ku soo dhigay aanu soo taagnaa aan joogay aan ku dhayay dhaawaca aanu heesayay markaanu dawoweyno aanu dharka jarjaranaynay macawisaha ayaanu googoyn jirnay oo aanu intaanu mid maydhno markaanu yaryarayno maydhno wadhno taas intaynoo nadiifoobaysa ta kale ku dhayi jirnay waxaa lala soo maray dalkan iyo dadkan marxalada aada u adag baa lala soo maray waxay ahayd maalin aada u qaaliya maalmo aada u qaaliya waayo markaad ogtahay in baylahdaadu dibadda taalo caarkaagu dibadda yaallo oo maxay haydeen soddohdii iyo soddoggii iyo inantii iyo inankii iyo ilmihii ay maxay haydeen meel ku wada nool yihiin oo waxaan ilaahay badin aadame baday weliba dad kula diina oo kula dhaqana oo kula kalara oo kula afa oo aad adigu doonatood u tagtay ood ku tiri walaalayaal dadkoo dhan dee maaha dictator nacamti dad badan oo reer Soomaaliland oo kuwa maanta madaxda dalkan ka ah ayaa ku jiray oo ka mid ahaa laakiin aarsigu sidiisaba dee waxa ma taro sidiisaba waxaa aarsiga la yidhaa waxa ma taro laakiin waxa weeyaan in guri wal iyo meel wal oo la awoodi kara in laga xuso maalinta ragga dalka u soo halgamay in la xuso la xasuusto waayo waxaa quruxda badan ee maanta jooga maxay haydeeyaan raalliga hada gaarigan wadaa waynaanan waxaa quruxda badan ee maanta loo soo halgamay ee aynu leenahay in la ilaaliyo oo dayaca laga ilaaliyo waa waxaad ogtahay inaad leedahay waa waxaad ogtahay inaanad cidu daba fadhiisanin waa waxaad ogtahay inaan lagugu wareejinad xabad ku qabsatay intaasoo dada u weyday dadka xabaduuni may dilin dadka qaar baa waxaa dishay wixii la oran jiray jooniski allah raxme waxaan xasuustaa cismaan askari kaama bokor buu ku dhintaa waxaanu ku qaadnay kaariyoone ayaanu ku qaadnay oonu dhakhtarka ku deyn geyn waxaa dilay jonis baa dilay jonisku dad badan buu laayay kaneecadu dad badan bay laysay dad badan baa waxaa laayay maxay haydeen shubankiiba caruurta ay fuuq baxdan ilaan dad dayacmay oo daraya arkay oo dhibaatooday maha dad halkooda iska joogay oo ku nabad qabay oo idin bay ahaayeen marka waxay maalintani waxay huwan tahay waxyaabo badan ayay huwan tahay laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war maxaa maxaynu ka kararsanay maxaynu ka faa'iidnay waxa aada u qurux badan in la ogaado mujaahid marka la leeyahay mujaahid waa kii mabda' lahaa mujaahid waa kii ku dagaalamayay raalliga hada netka hawada ka yara baxay.
waxa jira mujaahid kalmada la yiraahdo waxay ahayd nin qadiyadu dagaalamay nin diktator dadka leeynayo xasuuqayo inuu aabe yeelay sheekh iyo shariifba dee dadka soo horjeeday bay ahaayeen mujaahidiintu kuwaasay ahaayeen mujaahidiintu dadkaasay ahaayeen mujaahidiintu may ahayn nin dagaal sokeeyo ku dhaawacmay mujaahidiintu may ahayn nin si kale xabadii u gaadhay waayo iminka cid waliba mujaahid bay sheeganaysaa marka in xataa lagu qiimeeyo dadkii dalkan u soo halgamay u dhintay xataa anagayaa nala odhanay laakiin dalkan dadkii u dhintay ee intii marxaladii siyaad barre uu dalkan ka talinayay ee uu ummadda leynayay afweyne dadkii u dhintay maxay ahaydayaan in loo inay taasi mujaahidiin tahay waa mujaahidiin dalkan usoo halgamay u dhintay naftooda u waayey maanta waa maalin qaaliya maalin aada u qaaliya weeyaan maalin aada qiimo u leh oo garanaya nin waliba uu garanayo waxay tahay mujaahidiin mujaahid waxaa ka mid ahaa heesahaanu qaadi jirnay iyadoo dagaal jiro qaad kun dundumiyo allame dalkaagii isagoon danguud qaban ama daafacad gelin meel laysku dabar gooy fulay soo durduriyo allame dalkaagii ubad baa daryeel rabaa dowradaha hor u maray deqday u fidiyeen waxaa la sheegayaa raggii joogay qaxootiga daqiida qaadan jiray ka dul buuxinaaye dumarkoodii boobow jabay gaas daqiiqo maydkoodii xidayaal daaraha madfacu riday dhanka kale ka dumiyo daaskii ku xigi jiraaye deriskay ahaayeen nacaskii daldalaye fadhatada ku daaqo dugayey laba gardaaqo diintiiyo kolay tahay derisiyo walaalnimo qofar dir wadaagtanayaa ku dubaxshe ma damqadee shisheeyow dembigaagu weyn dugayey gaascigaalo heesahaasi waxay ka mid ahaayeen heesii halgankay ka mid ahaayeen waxaa ku jiray dabka huray daree madabul tidhi dagaalka qiiqaya iyadoo dagaal jiro nin ragii kama dambeyeene damashii hargeysiyo burcu daadsan yahay maydku haddaydaan dalkiini haddaydaan u dirirayn haddaydaan ka daaficin dugaagiyo cadaawaha sidee nolol ninku degay walaal kaa nin dilay dabina ku qoolay duqaydiyo musheekhdiyo ninkii diriciyadii laayay waa markuu musheekhda afweyne xamar ku toogtay diintiyo axkaamtiyo ninkii hadalba ku diiday haddaydaan dalkiini haddaydaan u dirirayn haddaydaan ka daafin dugaagiyo cadaawaha sidee nolol ku doontaa imika waxaan hormarayaa asaan idinku sii jeedinayaa kamaradda
waxaan hormarayaa wataa hidadhowr, waan dhaafay hidadhowr. Waxaan idin geynayaa meel aad iigu qaali ah. Meesha waxaa ku xusan rag badan. Waxaa ka mid a maxay hayday Ibrahim Fodbuur baa ka mid a. Waxaan hormarayaa waa miiska saraakiisha. Asalaamu calaykum, fiicantii. Waxaan hormarayaa miiska saraakiisha. Waxaan idin geynayaa meelan anigu kelidee xuso. Waa meeshii cabdilaahi askar lagala baxay, raggii ku jiray. Asalaamu calaykum, fiicantii. Waa la fiicanya, halkanaan ku socdaa taaladane. Taalada, taalada, taaladaasaan ku socdaa. Maanta meel garanaysaa maalintay tahay? Maanta ma garanaysaa maalintay tahay? Waa maalintii maanta waa 17-kii bisha. Waa maalintii ninkaas halkaa SNM. Marka halkaasaan ku socdaa. Waa sax, waa caadi, waa ku garanaynaa adiga laftaada. Waa garanaysaan, soo maaha. Waxaan idin keenay, waxaan idin tusayaa. Maanta waxaan idin geyn. Waxa weeyaan maalintii cabdilaahi askar lala baxay oo ninkii ku dhintay. Dib baan u cusboonaysiiyey. Waa biid Xaaji Xasan Cilmi. Dhacdadii 11-kii Abriil waa idinka arkayaa. Waa maalin lagu qaaliyaa. Waa maalin innagoo dhan inagu qaaliya. Waayo wuu iska joogi lahaa sarkaal buu ahaa, maxiisu iska haysan lahaa. Ama Koodbuur ha ahaado, ama Cabdilaahi askar ha ahaado, ama Malloosh ha ahaado, ama Kurlibaax ha ahaado, ama Biixi Xaaji Xasan Cilmi oo halkaa ku dhintay ha ahaado. Iska joogi lahaa, laakiin maxay doonayeen inay ina xoreeyaan? Gun bay nahay, dad gunay nahay. Onagoodu hadli karin, oon dumarkooda iyo baati baylahdooda iyo maatidooda toona aan ilaashan karin bay nahay. Laakiin ummadda oo dhan baa la xoreynayay. Maaha, maaha, dadka Hargeysa un degan maahay. Marka maxay hayday, waxaanu leenahay anigu waxaan leeyahay gurmadkii wadanigee u guntaday dhulkoodow geesiyada u hoydow geesiyada u hoydow idinku jannadii gashee haddaa gocateen ifkii gudooma bushaaradu xubkiya luxudka baa ku gama dadkiinii idin ma gabin awowgiina muu goblamin ilaa gabaniyo barbaar ukaysoo wada gurteen gariirkii weli ma damin arkiinii way gudeen geyiga calan bay sureen geyiga calan bay sureen dhammaan guushii hantiye abaalkaad noo gasheen wamidanabid naga go'ayn unti ma ubaaxoo xidxidhan ayaan idin gudsudhno annana gooriyo ayaan annana gooriyo ayaan gaadhban u taaganahay gaadhban dhulkiin. Waxay ahayd heestaasi waxaan ka qaadayay shirweynihii madaweyn ayaan ka qaaday heesta. Waxay ahayd hees aada u qaaliya, waxaa sameeyey nin yuuri la yiraa. Heestaasa ayaa waxay ahayd maalintaasaan qaadayay. Waxay ahayd 30 sano, 22 sano ka hor ay ahayd. Maantana way taagantahay. Annana gooriyo ayaan gaadhban u taaganahay gaadhban. Yeah.
ما يا مشايد كنا نحس يا كمان مذا هينة ها وحاق روح ذا بدن دارها حاق روح ذا بدن يجوارد حاق روح ذا بدن هاي ستان رجلي دي سوت هذا قليه ويا هذا هذا وين لحسه وين لحسه ما أنتوا تضبيه طبعاً كي أكتوبر ويا مركا وحي وحي ويا وحي كل ياتي على سمين كراوني لحسه لحسسته لو فات كلي عاد بان دين سلام يا دتك وحي دقي سنة يا وحي للسعودية بقى أنا يقول أنت هسيف وسكي جي قط هاي مرول بنا حسوس نادا وقاعدة إن رجدين بنتين وروح داس بلاش لقمتين سو ماها إلى هاي هون حريص توحيد إن هاي قاعد يجي بانكو صار نقضي إن شاء الله وحي إنه أهان الساعة سنة كيسة هدي أنا والله هاي هدي أنا وشين بشي ذا يا بشي ذا أي نوع هانسا إنه إن شاء الله هدي إلى هاي ذا صور كاكا قرح بدن كل سمي أنت أودي إذا أنت أنا والله هاي الحسوس نانا يا وايو أنا كوانا حسوس إيقامضان ما أنت هدان ليه هاي أوكا هدان هيدا دور ليه هاي أون هايستو أون حريادو هايستو أوكا رجي سورة قلي بيح حاج حسن علمي أوكا كوي سورة قلي تاسانا إنقا مضان مروال بابا إنا إنو حسوسنا إنو حسنو هيستا وحن كو حسوستي تد بدن با ايا مالين تا تاغنا او فدي ما انت وحا لغا يابا ان ددكاس جوغي مالين تا مدوين ان هيستا كا قادي ان اي كنو ليهين بقول كيبا ما توان بان ارا ما شان بان ارا او وح قبوبي يا وح بكوضي يا وح دنتاي أنا قد دقت يدو يريد بأنه سامح يصير هاستع سنة دين كسوع إلني واي ويتعبطي وهاي هاي قرمتك وداني جي وقنت هذاي دول كودو جي وهيدو gariirkii wali madamin arkini way gudeen gariirkii wali madamin arkini way gudeen geyiga calan bay sureen daman guushii hanti ka calankii daman guushii hanti avalkaad noo gasheen wamidana bidnaga guwayn unti ma ubaxo xidxidhan ayaan idin guudsuno annana gooriyo ayaan gaadhban u taaganahay gaadhban dhulkii kanahay
garban dulki kana hay garban taagan insha allah sanad ka sanad kiisa bisha bisheeda no caafimaad qabna oo dalkeenuna itraaf ilaahay uu haystaayo waxa ay ruuxaantu ka dhamaatay ayaan idin rajaynayna mujaahidiinta dalka uu soo halgameeyo waxa laahay ee nool ee maanta jooga waxaad soo halgantay xusuusta ayaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh malaa'igtu haydin salaanta dhammaan tiinba aad baan idiin salaamayaa xuska maalinta shuhadada snm waa kuwii dalkan xoreeyey alla ha daayo alla ha ciseeyo alla ha sharfo alla ha karaameeyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idiin salaamayaa